waxa ku dhaawacan oo xanuun la jeefana waa carruurteeni iyo gabdhaheeni kulligeenna wayna gaaraysaa haddaan loo wada istaagin qolooyinkan hororka ah oo aanan bini aadan ahayn oo aan soomaali ahayn oo aanan islaan ahayn waxay yihiin ma jirto waa wuxuush weeye oo hadda cidna aan u abayeelaynin inaan hal meel ugu soo warjeysano waa ku khasbannahay annaga dowlad ahaan marka dowlad ahaan waa isu diyaarinaynaa ciidamada qalabka sidana waa diyaar waana howlgelinaynaa maalmaha soo socda hadduu ilaahay yiraahdo waxaan rabaa ciidanka inay u diyaar garoobaan qolooyinkan hororkaa sidii lasaga celin lahaa oo aanan soomaalinimada iyo islaamnimada iyo binaadnima midna aan lahayn shacabka soomaaliyeedna waxaan leenahay baabuurta sakarhaysa dadka wada meelay ka soo baxeen xaafadahay rabaan ha ahaadaan meelay soo mareen qof baa og dadka og inay nala shaqeeyaan oo la soo wargeliyaan si aan uga hortagno si aysan u dhicin arrimahan oo kale sanadkii lasoo dhaafay 2016 waxaa ku dhintay 900 oo qof oo shacab ah yaa ku dhintay weerarkii ay geysteen qoladan hororka ah waan raadinay inaan la macaamilno waan raadinay inaan kuwooda xoogaa roon aan u yeerno dhallinyarada ah aan u sameyno meherad iyo dhaqan celin aan u sameyno kuwooda cadowga u shaqeeya oo dibadaha laga soo diray ilan soomaali ma ahee iyaguna haddee khasbiyan 12 million oo soomaalida ah kuma hor imaan karaan iyo ciidanka geesiyiinta ah oo u taagan inay difaacaan dadkooda iyo dalkooda difaacaan anigu waxaan ballan qaadayaa madaxweynihii qaranka aniga waxaan ballan qaadayaa shacabka soomaaliyeed qofkii ku dhaawacma inaan daawadooda bixinno kuwa dhintayna aan faamiladoodii maxaan ku idhaahdaa aan wax gaarsiino si joogtaana wax u gaarsiino waxaan sida burburtayna insha allah haddii ilaahay dhaqaalana soo geliyana aan caawino oo aan dib ula dhisno wixii burburay qofka noo soo sheega information ama nasoo wacyigeliya noo sheega meeshay wax ka jiraan iyo baabuurtaas waxaan u ballan qaadayaa haddaad maqlaysaan $100,000 baabuurkii naloo sheego inuu wado qarax maxaa yeele waxaan rabnaa inaan badbaadino shacabkan soomaaliyeed oo dhibaataysan qof walba oo information noo keena oo noo keena baabuurtaas qarxayo qarxa wada intuusan qarxin waxaan ballan qaadayaa inaan siino abaalgudkaasaan sheegay inaan siino qofkaasna ilaahay ajirna waa ka siin maxaa yeele wuxuu badbaadinaya dadkiisii oo lalaynaya badbaadinaya shacabkana waxaan ka rabnaa inay noo sheegaan wax alla wixii macluumaad information ah haddii dadkaas hororka ah ay la degan yihiin iyo hadday yaqaanaan inay noo soo sheegaan laamaha amniga ah waxaan ka codsanayaa inay feejignaadaan hawshaanna u istaagaan si ummadooda iyo shacabkooda ay u badbaadiyaan waa mahadsantihi